waxaan ku talagalaynaa dad badan inay nagala qayb qaataan oo ay kamid yihiin dadka shirkadaha airlineska oon waxba noo diidin noola ogolaa inay lacagtan bixiyaan oo weliba aan isku ogeyn inay calaa shaqsi dadka ka dhoofa airportka ay wax naga siiyaan gurubooyinka shidaaleyda oo iyaguna mar noo bilaabay laakiin aad aan loo barashargarayn iyaguna waa ka maqan yihiin. Waxaa kaloo ka maqan inaan tabarucaan hore aan uwada talagalay dhammaanteen isgaarsiinada iyo bankinka iyo xawaaladaha iyo sektorada kala duwan ee ganacsatadeenna inaan dhammaanteen iska kaashanno inaan wadooyinka annaga nafeenna ay ku jiraan inaan wada dhisanno aana ka bilowno kuwa annaga nakhuseeya marka u horeysa sida suuqyadeenna kuwa ku meereysan sida waddadii dabka waddadii soddonka waddadii maxaan ku dhahaa saydka waddada wadnaha iyo suuqyada kuwa hadda dhex marmaran rabno mar kadaba inaan ku hijiraso. Dhowaan ayaa sida uu qorshuhu yahay waxaa dib u dhis lagu bilaabi doonaa wadooyin aad muhiim ugu ah magaalada Muqdisho taasoo iska kaashanayaan ganacsatada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cali Axmed Durbaan, qaranka Muqdisho.